waxa aynu ku noolahay carrahoodana oo laga helo khayraadka dabiiciga jaad walba oo uu yahay, sida geedka xijiga oo u kala baxa beeyo iyo maydi kana mid a dhirta tirabeelka ah ee laga helo xabagta dabiiciga dalkeenna Soomaaliyana ka buuxa. Waxaa jira kuwo kale oo dalka laga helo sida malmalka iyo qaar kale oo la halmaala. Aan ku hormarro xijiga iyo xigmad badan oo ku duugan xabagta dabiiciga ah ee laga sarco. Waa macquul inaad in badan aragtay iyada oo sidan raggu subax waliba ugu dareerayo oo dhirta migaafka loola tegay, caanaha middeeda qallashay ee kaljooga ahna laga rogayo, laakiin weli ma isweydiisay halka uu ku dameeyo. Ma fahansan tahay waxa laga sameeyo xabagtan dabiiciga ah? Maxaase ka og tahay inta wejiga uu maro tacabkan? Ma taqaan faa'iidada alaabta laga warshadeeyo xabkaha dabiiciga ah ee dalkeenna? Haddii aad dhanka hayso, waa la dhoofiyaa. Halkee baad isleedahay waa ay ku dameysaa xabagtani? Ma kula tahay in dib loogu soo celiyo waddanka walxihii laga warshadeeyey xabagtan dabiiciga ah? Haddii aad muddo moogay dalki oo aad u hilowday, bal ka waran kolkan adiga oo ku raaxaysta udugga carafta fooxa iyo maydiga waddaniga ah. Dhammaan weydiimahaas iyo xoga kale oo waxtar badan ayaan idinku jalbeebin doonaaye soo dhowaada. Xijigu waxa uu ka baxaa laba ka mid a 18 gobol ee dalka. Waa hadiyad dabiici ah oo Mawle inoo ku deeqay. Dadka ku nool Buuraleyda, Bari iyo Sanaag in badan oo ka mid a ayaa noloshooda ku tiirsan tahay xabkaha maydiga iyo beeyada. Deegaanka laga helo waa dhulka sare ee cagaaga ah. Inta u baratay si cilmiyana waxa ay ka markhaanti kaceen faa'iidada xabagtiisa. Haddaba ma helay cid inoo ka faa'iidaysa? Haa, oo waxaa jira waddaniyiin u bareeray maal iyo maskaxba inay geliyaan wax soo saarka xabagta dabiiciga ah ee dalkeenna, aqoontoodana inta ay kaashadeen waddanka dib ugu soo celiyey, adduunka kalena u iibgeeyey alaabtii laga farsameeyey xabkaha dabiiciga ah ee dalkeenna. Shirkad Soomaaliyeed oo samaysay dadaal kala horreeyey ayaa hadda miradhal joogta, iyada oo ku guulaysatay wax soo saarka dabiiciga ah ee laga warshadeeyo xabkaha dhirta waddaniga ah. Wax soo saarkaasi xilligan waxa uu ku biliqsan yahay adduunka, innagana waa ina horyaal. Marka hawl la rabo in laga gungaaro, muhiimadda koowaad waa in la ogaado faa'iidada ay bulshada iyo deegaankaba u leedahay. Shirkaddani waxa ay aaminsan tahay awoodda dabiiciga ah ee beeyada iyo xabkaha, kuwaas oo la yaqiinsan yahay in ay waxtar badan u leeyihiin dal iyo dadba. Si aan sheekadan u dhiraandhirino, dhugo bilow ilaa dhammaad sida shaqadu u socoto ee taxaddar kale. Tallaabo walba halka ayay ka bilaabataa si dhab loogu ilaaliyo oo joogto loogu hubiyo tayada wax soo saarka dabiiciga ah, iyada oo dhanka kaleeto ay muhiim tahay dhowridda deegaanku. Raggan ayaa joogto uga shaqeeya in ay dhirta ka soo rogaan xabagta labada geed ee maydiga iyo beeyada. Kolka ay gaarto tan magaalo la geyn karo ayaa loo gudbiyaa haweenkan oo ka reeba haddii ay qolofi soo raacday iyo wax kastoo aan muhiim ahayn. Markaas kadib ayaa inta la hubiyey ee nadiifta ah waxaa loo gudbiyaa warshadaha Nagaad Organics waddamada dunida ku leedahay. Haddii aan yar kaaga taabto, waayaha Nagaad Organics waa ganacsi qoys oo jiilkii 5aad maraya xilligan, waxayna ku guulaysatay in ay shirkaddaasi isku baahiso caalamka iyada oo ka howlgasha Bariga Dhexe, Imaaraadka Carabta, Yurub, UK, USA, Canada iyo North America, Turkiga iyo Bariga Afrika. Weliina waxaa socda qorshaha fidinta warshadda Nagaad oo la rabo in waddamo kaleeto la gaarsiiyo. Habka wax soo saarka ee Nagaad Organics waa hab isku xiran tayadeedana la dhowray. Xabagtii sida taxaddar kale geedka looga soo guray ayaa iyadoo aan la faragelin wax bacriminana lagu samayn oo dabiicigeedii ah ilaashana la geeyaa goobaha iyo warshadaha wax soo saarka ee Nagaad. Taasi waxa ay suurtagelisay in beeyada iyo xabagtaas dhowrsan laga sameeyo badeecad dabiici ah oo ilaashan ilaa xad. Wax soo saarka xabkaha dabiiciga ah ee shirkadda Nagaad kuma koobna oo keliya fooxa, sida oo kaleeto shirkaddani waxa ay soo saartaa badeeco ka samaysan malmalka, cadaadda, xadayga iyo dhammaan geedka dhuuxa leh ee geed quwaxa loo yaqaano iyo geed nugeelka, waxayna ka baxaan dhulka Soomaalidu degto ee geedka qodka leh iyo dunduntu ku taallo. Nagaad Organics wax soo saarkeeda waxa ay waafajisay cilmiga casriga ah ee warshadaynta badeecadaha dabiiciga, xarumaheeda casriga ah, warshadaha iyo shaybaarkeeda shatiyeysan waxa ay hubinayaan in badeecad kasta ay ilaashan tahay dhammaan sifooyinka dabiicigaana laga helo badeecaddaasi, sida beeyada iyo xabkaha la farsameeyey. Iyada oo la adeegsanayo tiknoolajiyadda ugu casrisan dunida ayaa la soo saarayaa badeecad dabiiciya oo organiga dhammna u dhowrsan. Ummadda adduunka ee waxbaata ee aan isticmaalin shay aysan hubin waxa ay u marag fureen Nagaad Organics oo ay sheegeen in agabka ay soo saaraan ay yihiin kuwa dabiiciya boqolkiiba boqol. Sida laga dheehan karo YouTube-ka shirkadda ee xidhiidhiyihiisa aan idiin dhigay falceliska koowaad, gudhaadu kolka aad aragto xogaha ka buuxa ayaad garowsanaysaa muhiimadda badeecaddan iyo in ay tahay mid dhowrsan oo dabiiciya. Dhanka wax soo saarka haddii aan eegno, shirkaddaasi waxa ay soo saartaa saliidaha dareeraha ah ee muhiimka ah,
sida saliidda madaxa, saliidda maqaarka, saliidda muhiimka ah ee beeyada, essential oil, kareemada dabiiciga ah ee kala duwan, shampooyinka dhowrka jaad ah ee dhammaantood dabiiciga ah iyo badeecadaha wajiga u fiican iyo jirka intiisa kale. Alaabooyinka nagaad waxaa loogu talagalay in ay si fudud ula falgalaan nolosha maalinlaha ah, iyaga oo kor u qaadaya caafimaadka qofka, wanaajinayaana hab-nololeedka qofka iyo qoyskaba. Hoggaaminta nagaad waxa ay diiradda saaraysaa goosashada waarta iyo horumarinta alaabada hal-abuurka leh, iyaga oo ka faa'iideysanaya sifooyinka bogsiinta cajiibka ah ee beeyada iyo xabagta, taas oo loo marayo cilmi baaris iyo horumarin. Waxa ay soo saaraan alaabo dabiici ah oo haba yaraatee aan lahayn waxyeello ama saabayn taban miday tahayba. Shirkadda nagaad waxa ay agaasintaa tababaro iyo wacyigelin ay u qabato shabakadaha dadka Soomaaliyeed ee nolol ahaan ku tiirsan ka shaqaynta xabkaha iyo faleeka. Tani waxa ay qayb ka tahay joogteynta wax soo saarka iyadoo aan lagu xadgudbayn dhirta iyo durjoogta intaba. Alaabooyinka nagaad waxaa laga heli karaa caalamka oo dhan, iyada oo shirkaddu macaamiisheeda ka daysay khidmadda keenista si loo hubiyo macmiilka ku sugan geeska adduunka in alaabadiisii ay gaartay iyada oo dabiiciya boqolkiiba boqol. Nagaad Organics waxa ay hormuud u tahay warshadaha caafimaadka dabiiciga ah ee waara. Ballanqaadka shirkadda ee ku aadan dhaqamada deegaanka iyo tayada sare ayaa ka dhigaya hormuud heer caalami ah ee warshadaha dabiiciga ah. Shirkadda Nagaad Organics waa shirkadda kaliya ee noocan ah ee Afrika ku taal oo soo saarta boqolkiiba boqol badeecad saafi ah oo dabiici ah, waxaana shahaadooyin organiga ay ka haysataa soo saarista xabkaha iyo faleenka iyo saliidaha dabiiciga iyo alaabooyinka qurxinta jirka iyo daryeelka intaba. Waxa ay u hoggaansantahay shirkaddaasi heerarka adag ee wax soo saarka sida USDA Organic iyo Ecocaris, shahaadooyinkaasi oo ku taxalluqa ilaalinta deegaanka iyo bulshada. Wax soo saarka joogtada ah ee dhowrsan sida ISO, FLWD, HECCB iyo GMP. Shirkaddu waxa ay sidoo kale xubin ka noqotay hay'ado caalami ah. Alaabada shirkadda ee baakadaysan waxaa lagu iibiyaa supermarketyada iyo shabakadaha adduunka ugu caansan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Carrefour Supermarket, suuqa Amazon, suuqa Noon, suuqa Dubai Store, suuqa Organic Market, suuqa Baqaalada, suuqa Groceries, suuqa eBay, suuqa Arabican Organic iyo suuqa tafaariiqda iyo jumlada ee Retail Chain. Sheekadani waa hormadii koowaad sheekooyin dhowr ah oo aan ku dul istaagi doono muhiimadda ay leeyihiin wax soo saarka dabiiciga ee laga sameeyo xabkaha dalkeena laga helo ee aan hodanka ku nahay, kuwaas oo ay u guntatay in ay arrintaasi warshadayso si aan uga faa'iidaysano shirkadda Nagaad Organics. Iyo ijeedan sheekadu aan ku tilmaamo, waxaad alaabadan dabiiciga ee organiga dhowrsanna ka iibsan kartaa shabakadaha shirkadaha muuqaalkan ku lifaaqan. Sidoo kale waxaad ka iibsan kartaa dukaamada Soomaalida, Carabta, Afrikaanka, adiga oo dunida oo idilna ka heli kara.